عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت ميل بالعالم كجوكتان ما حد يرجيني فرحات يا عافمات يا عبادة الصبر سومالوين قبل هاتين با. ما أنت وحوي يا نوفر حسني فرحات إذا نوحوي أنت يا عقل الصاحب أو قرش الصاحب أو دولة جعل أو أمن جعل أو نبات جعل أو سومالي ما جعل أو جريتان جعل ولا فهميان ولا فرحية نبات ينور مدعن للتاريخ مدعن دولة الصوماليات أولو دبال دوغو معنى تيمة دحوينة هلا دورتة مدعن بام شعب الصوماليات هو همون غبا مدحوينة هو دو دبال دقية دولة دو دبال دقية مدعن بام كوري للتاريخ إلا ما لنتا ما لنتا أهم جوغن موي ما هاكين يوي يسو هاشمر ما هاكين يوي ما لنتا أهم جوغن ما لنتا يكو بيغني سنتكي هوري هاتا سيلبريشن بام كوري برف كان دحردي waxaan ku faraxsanahay oradkii aan orday iyo riyadii iyo hamigii aan lahayn inuu Ilaahay rumeyo rajadii aan ka qabay mudane maxamed abdullahi farmaajo inuu noqdo rajasa hankii aan ka lahaa inuu noqdo mid dhabooba dhammaan soomaaliwe intii garaad u saaxiiba dowladnimo jecel daacadnimo jecel daryeel dowladeed jecel inay arkeen horumar buu sameeyey wax wanaagsan buu sameeyey daacadnimo muujiyey taasuna ma waxaanu ka filayna ilaaha ma hadda iska leh marka aanu maanta waa aniga waan dabaaldegayaa waxaanu dabaaldegayaa shakhsigan taageeray ee aan humuun qabay aan dowladnimadiisa jeclaystay mudane farmaajo inuu riyadii yirmay inuu noqdo shakhsigii aan filayay shakhsigii aan filayay inuu noqdo wakow muxuu qabtay weeye mudane maxamed abdullahi farmaajo muxuu qabtay waxqabadkiisii maxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu sameeyey maxaa ka mid ahaa lama koobi karo dayaxa macid baa gacanta saari karta dayaxa haddaan maanta yidhaahdo ka waran dayaxan gacanta saaraya ama qoraxdan gacanta saaraya ma wax macquula waa waxaan cidina qaadanayn weyn mudane farmaajo wuxuu sameeyey waa wax aan gacanta la saari karin wey waa wax aan qof bini aadani qarin karin wey waa mid waxa weeye guulihii uu gaaray madaxweynuhu ayaan wax yar ka faalloonaya dabeetana qiso yar oo xikmada baan idinka sheekeynaya oo intii caqli u saaxiibay ay fahmayaan waa midoo madaxweynuhu arrinka koowaad uu sameeyey wuxuu ahaa gabare ninkii la odhan jiray ninkii dee waddankaba ka talin jiray oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdu kaleetoba ay dabageli jireen waddanka waa laga saaray imaanka allah ka qaaday dena gabare inoo talin jiray ilaan gabarra wuyna ka saaray madaxweyne farmaajo waa jeclaanay ilaahayow isma jacayl heyagiiba noo rumeeyey ilaahow jeclo ilaaha jeclaaday taasi waa kow gabarra waddankii waa ka baxay safaaradda etoobiya oo laga raray madaxtooyada soomaaliya safaaradda etoobiya madaxtooyada soomaaliya ayay degnayd waa laga raray adeer meeshatun waxa la yidhi maalakamintumiya xubuush waa madaxtooyadii soomaaliya baa layidhi maaha madaxtooyadii etoobiya bannaanka nooga baxay ilaahay ha ka raali noqday waxa sameeyey madaxweyneheenna nabad iyo nolol madaxweyne farmaajo waa labo siyaasadda carabta guul laga gaaray ya akhwaanuna nimanka kan n garanaysaay iskaga kan ciyaari jiray oon hablahay u dhoofin jirnay oo siyaasaddeedi aynu guul ka gaarnay dhaqaalaha hadda ka dayay madaarka caasimadda muqdisho dee 72 sano wax la arag maysan ahayn iminkase dhaqaalaheedii dhaqaalo kobocsan oo dowladda iyo deegaanadeedaba wax taru noqday wa nicma ilaahay baan ugu xamdiyeynaa madaxweyne farmaajan sameeyey 72 sano kadib 27 years kadib eriboorka madaar caadan cadde habeennimo laga duulaya yabna alxalaal habeennimo madaxweyne farmaajan sameeyey ilaahay ka raali noqday dilal badan oo qorshaysan oo xildhibaanada loo geysan jiray way yaraadeen ilaahay ka soko waxa suurtageliyey madaxweyne farmaajo ilaahay ka raali noqdee 115 dhalinyaro ku xirnayd xabsiga etoobiya waxaa soo sii daayay dowladda farmaajo iyo kheyr nabad iyo nolol ilaahay ka raali noqdee xaqa iyo runta waa la sheegaya waxa weeye
waxqabadkoodana waa la sheegaya. Dadka Soomaali waa siyaasi ilaan inta caqliga u saaxiibka way fahansan yihiin, waa arkaan intaan u saaxiibka ahayna waa laydin tusayaa ilaan inta iyo dhaleecada iyo ceebtaba waa la buunbuuniyaa oo waa la sheegsheegaa oo waa la sharaxaaya. Waa in la sheegaa khayrka madaxweynaha. Dhalinyaradii ku xirnayd xabsigii Seychelles waxaa soo siidaayay madaxweyne farmaajo dowladdiisa nabad iyo nolol, ilaahay ka raali noqdeen. La xisaabta dhan ah oo dhab ah oo lala sameeyey wasaaradda dalka, waxaa sameeyey madaxweyne farmaajo in ka badan 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga shaqaaleysiiyey caasimadda Muqdisho iyo mid jirrooco dadka ku abuurtay, jirrooco xamaasad farax geliso qof walbo damiir leh, qof walbo garaad u saaxiib ah, qof walbo garasho leh. Madaxweyne farmaajo oo aysan ilaalinayn Amison ilan deyna Amison isagu madaxweyne uma ahayn oo Soomaaliya madaxweyne u ahaa, waxaa suurtageliyey madaxweyne farmaajo inay ilaaliyaan wiilal Soomaaliyeed. Amison tii hoyooyinka Soomaaliyeed wadooyinka ku jiiri jirtay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee iska leeyin jirtay, maalin walba mid wadada yaa maqlay, iminka ma la maqlay. Ilaan hooyo Soomaaliyeed oo la dilay, hooyo Soomaaliyeed oo ma garanaysa ay gaari jiray Amison ku dhacday, baan maqli jirnay, ma la maqlay, lama maqlo. Nin xiniyacad oo geesiya oo dalkiisu jecel yihiin oo ducaysan farmaajo baa yiri meel fariista sikadhuudhigii Amison ahayd isagaa meel fariisiyey. Hay-adihii deganaa la xerada halane la xisaabtan baa ku bilowday yaasho. Tan kaloo lid taariikh ah oo qof walba oo dameer leh giiro gelisay oo farax gelisay waxa weeye dee madaxweynuhu wiilal Soomaaliya 10,000 ka yar buu dhulkiisii la mariyey. Mingalow ilaa Muqdisho baan ku yiri, mingaal kacay ilaa Dhuusamareeb. Waa waxaan la arag oo la maqlo, qof walbo dameer lehna dareenkiisu uu ku farxayay weeyaan. Tan waa dhaqaaqday, tanu waa dhaqaaqday, waxaanu ka filaynay oo ka sugaynay ayaanu ka aragnay. Qisada xigmadda lehaan idinka sheekeynaya haddaba waxay tahay oday, hadda waa odaya la socda. Odaygu wuxuu ahaa oday raaxo jecel, wuxuu ahaa oday raaxo jecel oo nabadda jecel oo dulqaad badan oo ilaah baa daryeel badane daryeel badan. Dabeeto odaygu wuxuu soo fadhiistay meel biyo mareena oo webiya, waa biyo mareen iyo webi meesha odaygu soo fadhiistay. Dabeeto wuxuu arkay dibiqalooc badda meesha webiga ahayd uu ag fadhiyey, magaranaysaayo ku dhacay, waa dibiqalooc. Dibiqalooc dadka qaarkood wax laga yaaba inaysan garanayn, dibiqalooc waa bahal yaro dabada wax ku qaniino, suntiisa wato imtixaan, hadduu ku qaniino aad bay xanuun badantay. Dabeeto odayga nin baa la socday, wuxuu sameeyey odaygii dibiqaloocii oo dhimanayo biyaha ku jiro arkay, gacantuu fidiyey. Dibiqaloocii wuxuu isiri soo saar, dabeeto hadduu isiri dibiqaloocii soo saar, dibiqaloocii gacanta midig buu ka qaniinay. Odaygii gacantii baa xanuuntay, gacanta bidix bay u dhiibay. Dabeeto haddana waxaa xanuuntay gacantii bidix, suwaa sii daayay haddana, lugtu u dhigay haddana, weli wuxuu rajo ka qabaa inuu dibiqalooca qaniinaya soo qabto, lugtu u dhiibay haddana lugtii buu ka qaniinay. Odaygu dibiqalooca wuxuu u dhiibay gacanta, gacanta midig buu ka qaniinay, meeshuu ku jiraana waa biyo oo ka badbaadi buu isleeyahay. Gacanta bidix buu u dhiibay, gacantii bidix buu ka qaniinay, lugtu u dhiibay kama rajo dhigan, lugtii buu haddana ka qaniinay. Wuxuu la galgasho meel walba ka qaniinaba, ilaahay wuxuu u fududeeyay odaygii dibiqalooca inuu soo saaro oo dibadda keeno. Dabeeto ninkii la socday baa wuxuu ku yiri, waniga dibiqalooca kan maanta oo dhan baan ku daawanayaa adigii isaga xaaladdan dhex maraysay, gacantaad u dhiibtay oo ugu kaa qaniin, tan kalaad u dhiibtay oo ugu kaa qaniin, tah iyo ah iyo uh adoo guray ayaad soo badbaadisay, maxaa ku kallifay oo aad naftaada u cadibaysaa buu. Odaygii wuxuu yiri, sababta aan dibiqalooca u badbaadiyey waxay tahay ilaahay baa wax badbaadiyey. Dibiqalooca camalkiisa wuxuu yahay buu yiri camal xun iyo inuu wax qaniino. Dibiqalooca camalkiisa wuxuu yahay camal xun iyo inuu wax qaniino. Anigana camalkayga wuxuu yahay dulqaad, tanaasul, nabad iyo badbaadin. Marka anigoo dulqaad iyo tanaasul iyo nabad iyo caqli saliima isku darsaday, miyuu iga adkaanayaa dibiqalooca camal xun bi?
dibaq loo amal xun miya iga adkaanaya anigoo ilaahay isugu kahay daray dulqaad naxariis garasho iyo nabad jecli miya waxa iga adkaan kara dibaq loo oo bahal camal xuna waa maybi waan soo saaray ilaahay wii caafinaya isaguna ha iska noolaado camal xumadiisa hala noolaado aniguna waxa weeyadee iga awood badan mayo ninkaa nabad aabaan ujeedka xikmaddu waxay tahay madaxweyne farmaajo ilaahay ha ka raali noqda waa odaygii weeye waa odaygii dulqaadka badnaa weeye waa odaygii nabadda jeclaa weeye waa odaygii tanaasulka badnaa weeye dibiqallooc caroya ah marka dibiqallooca qofa kan mar walba la badbaadinaya ee qaniinaya ee gacanta kale loo dhiibaya ee qaniinaya waa nimana kan dalkeenna iibsanaya weye nimanka kan iimaankala ee caasimadda jooga qaarkoodna dibadda joogaan ee shisheeye kalkaalka ah shisheeye ha cune iimaanka allaha ka qaade dibiqallooc waa kaa waxay doonayaan inay dalkii dib u dhigaan aanu socon weyno cadow ay u adeegaan qabiil ay ku marmarsiyoodaan war young generation baana anagu qaxiyo qaxooti baan ku karnay intaama waxaan u taagnaanaynaa mid xun iibsada intaama tuugani baan u taagnaanaynaa intaama dabadhilif baan u taagnaanaynaa intaama carab baan loo bixinayaa intaama tahriib baan ku dhimanaynaa kuwaas waya dibaqallo xaaraan kunaaxyaasha ilaahay anaga qabto sharkoodeed ninka nabadda jecelna waa mudane farmaajo oo badbaadinaya okay ninka bannaanka fadhiya ninka bannaanka fadhiya oo le war maxaa waxa kan ku daba dhigay waxa weeye dadka xilalka iska casilay ee madaxweynaha wanaaggiisa sheegaya ee leh madaxweynuhu waa qof wanaagsan laakiin bilaa la shaqaysa madaxweynuhu waa qof naxariis badan laakiin halkaasa wax ka khaldayay waa nimanka bannaanka jooga weye oo dulqaadkiisiina dilaan raba iyagana maxaa la doonayaa ayay ku habboon inay edab yeeshaan oo haddii madaxweynaha wanaag ku arkeen iyo hore u socod daadeer soomaaliya ilaahay waa wada toosin kareen dadakanu waa dad quluubta ka jirane inay madaxweynaha u duceeyaan oo wixii wanaaga ku geli karaan ku galaan laakiin se durbadii bayna mucaarad eedaan looma baahna middeeda kaleeto soomaaliya idinku waxaad barateen burbur iyo xumaan inaynu ka sheekayno inaynu qahar iyo qabyaalad ka sheekayno soomaaliya maxay tahay waa maxay soomaali inaan ogaano soo maaha soomaali waxay tahay iyo waxay ahaan jirtay maanta soomaali qiimaheedii waxaad mooddaa inuu soo iftiimayo laakiin innaga hankeen iyo niyaddeenna waxay ku jirta 27 sano ee lasoo dhaafay qabyaaladii qurunkii qixii qaraxii dilkii billiqadii tuugnimadii iyo isnacaybkii kahor maxaanu ahayn ilan waynu jirnay oo shalay ma aysan ahayne waynu jirnay oo muddaynu nooleen ilaa cabaasiyiintii baynu jirnay maxaanu ahayn dad sharaf leh baynu ahayn cisse leh baynu ahayn karaamo leh baynu ahayn adduunka laga qadariyaanu ahayn carab iyo cajab madhab iyo maamuus ku leh maxaa inoo diida hankeenni iyo humuunteenni iyo wanaageenni iyo garashadeenni iyo midnimadeenni iyo soomaalinimadeenni inaanu wadno heerkeenu ahayn aanu gaarsiino waxaan la dardaarmayaa soomaali meel walba adduunka jooga war qof mucaarad iyo muxaafid uu noqon karaa qofku muxaafid iyo mucaarad uu noqon karaa anu waxaan ahay magaranaysaa ay taageero farmaajo dowladda nabad iyo nolol ilaahay ka raali noqde qofka dhaliishan oo diidan dhaliishaadu yaana noqon dhaliil jaahiliyada dhaliil qabyaaladeed dhaliil dib inoo dhigaysa dhaliil qurun yaana noqon dhaliishaadu waa inay noqotaa dhaliil aad wax ku sahayso dhaliil aad wax ku sacayso dalkuna ku hormarayo dhaliil wadooyinka waa burbursan yihiin hana loo hagaajiyo isbitaalada ha la hagaajiyo hooyooyinka dayactir ha loo sameeyo dumarka waxa loo qabto dhallinyarta ha la shaqo geeyo tahriibka sidee baan ku dayn karnaa dhaliil noocaasa waa inaan samaynaa laakiin anigu ra-iisul wasaaraha waan dhaliishanahay oo waxaan ku dhaliishanahay qabiil ahaan madaxweynaha waan dhaliishanahay oo waxaan ku dhaliishanahay qabiil ahaan dee waa jaahilnimo wey maalak inta ibn alxalaal waxaas waa jaahilnimo dhaliishaadu ha noqoto dhaliil xikmad ku salaysan alla yaqaliig ilan qabiila kanaad arkayso waxa weeye tanaasul iyo ducaa lagaga bixi karaa iyo wanaagiyo hore u socod ka waran waxay ku leeyihiin soomaaliya 27 sano nabad ma ahayn burbur bay ahayd ilaahu dowlad noo keen haddana qurun iyo qabyaalad baa ku jirtay see bay ku dhacaysaa anugu waxaan rajo ka qabaa oo hore u socodkooda iyo wanaagooda iyo riyadooda rimooda aan jeclahay dadka burburka dhashay ee aan nabadda arag ee dayaca iyo tahriibka iyo lugooyada iyo bahdilka ku garanaysa ayay ku nool adigoo xaalado adag kusoo kore ka war hadday qabyaalad kugu jirto iyo waxaan intifaac lahay suu ceeb maa adigoo dhibaato arkay dayac arkay amni aan arag waxbarasho bilaasha aan arag caafimaad bilaasha aan arag shisheeye ma garanaysa ay u dulaysa ka war haddaad qabyaalad ku dhegantay soo wax daciifnima ah ma aho hanyari ah dee waata marka waxa lagaaga baahan yahay waxa aad ka dhibtoonayso inaad ka dhiidhido hore u socotaa oo ayahaagiyo wanaagaagiyo horumarkaaga u tashataa
Soomaali meel baan ka joogto waxaan rajaynayaa farxad iyo hore u socod. Madaxweynahan waan u ducaynayaa. Madaxweynaha waan u ducaynaynaa iyo dowladdiisa, shacabkana waan u ducaynaynaa. Waa mid oo Ilaahay quluubteena ha isu furo. Ilaahay unbaa quluubteena isu furi kara. Ilaahay quluubteena isu furo. Ilaahayna ha iskeen jeclaysiiyo. Aamiin ha la soo dhawo. Ilaahay quluubteena ha isu furo, hana iskeen jeclaysiiyo. Aamiin dhaa. Madaxweyne farmaajo. Waa nin daacada oo naxariis badan oo dabeecad wanaagsan oo dal jecel. Ilaahay waxaan uga baryayaa xil nin Soomaali u hayaa. Dhegeystaad, nin Soomaali xul hayaa waa ninka adduunka ugu dhibka badan wey, hawsha ugu badan ninka arka wey, inuu Ilaahay la garab galo. Kan cuqdadu ku jirta ee firnacaybka iyo qabyaaladu ku jirto ee Soomaaliga ahna Ilaahay qalbigiisa hadda wey habaari mayno. Waa dadkeeniidii manin baa dadkiisa habaara. Warkan xanuunsan ee waxyaabaha mala awaalka niyadiisu ku jiraan ee sharka iyo shaydaanku geliyey Ilaahay hadda weeyo. Ilaahay quluubteena burcad ha isu mariyo. Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo. Laakiin kan ina iibsanaya ee dhulkan inuu iibsado rabaa, ee baddeena inuu iibsado rabaa, ee inuu shisheeyo inoo geeyo rabaa, iimaanka Allah ka qaaday Ilaahay wadkiisaa soo dedejiyo kaa. Warkan aan inoo tureen ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iibsanaya, Ilaahay baan ku yidhi aytiinka uma dhammeeyo kaa. Aytiinka Ilaahay uma dhammeeyo. Markuu dhintona Ilaahay ha cadaab, raxmaan ha cadaabo kaa. Ninka dalkiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa iibsanaya, taas duco iyo waana malaniyo. Laakiin inta xulgufta iyo qabyaalada iyo qadiyada yar iyo waxyaabaha mala awaalka ku jiraan, Ilaahay burcad quluubtana isu mariyo. Oo Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo. Nabad iyo nolol. Aad baan u faraxsanahay. Farmaajo aan taageerayay maalintii madaxweynaha laga dhigay, waxqabadkiisiina waa arkay. Waxyaabaha yaryar ee khaldamayna, dee insha Allah way saxmayaan. Intuu qabtaa ka badan, waayihii wacnaa iyo badanna way dambaysaa. Igula raacay siyaasatan. Hesi madaxweyne farmaajo waatan. Xidigkii shanta gees dhalatay Soomaali dhufto aragtay. Dhawaaqi farmaajo maqashay. Ilaahay qalbigaaga hadda wey, haddii qurun ku jiro madaxweynuhu waa daacad, waa daacad wey. Ilaahow ku barakey madaxweyne, ilaahow ku nabday wanaag iyo horumar iyo khayr baad nala jeceshahay. Rabbi oo cadowgaaga jebi, waa ku jeclaanay, waadna jeclaatay. Ilaahay ha ku jeclaade. Hasiloni nabadaniya. What are the sante da gachia? Hey! What are the sante da gachia? Hey!
waxaan loo dabaaldeginba waxaan loo dabaaldeginba ilaahay qulubteeda sub oo ku jeclaanay oodna jeclaatay ilaahay ha ku jeclaaday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii haya waan iska nifsaan ma ogtay kalgacaylka iyo muxibada iyo naxariista aanu hayo madaxweynaha dee ma qarin karo ilaahay ha jeclaado waana ku faanaya anuu taageersan inuu madaxweyne noqday waana ku faaraya oo farxad bay ii tahay waqabadkiisu war maa suurgelay noqohay madaxweynaha maalintii wax yar ka dhirqato waa la buunbuuniya maxaa loo xusi waaya wanaagiisiiyo aayihiisi iyo horumarkiisi iyo nabad jacaylkiisi iyo soomaalinimadi hore u socodkiisa maxaa loo xusi waaya ya kollayna ka waayimay xabad xabad iska eedaysana oo madaxweynaha ka soo jeeday waryaare ilaahay qulubtana sufro madaxweyne farmaajo ilaahay ma qarin inuu nin naxariisa yahay nin nabada yahay hooyo ku faano gabar ku faano aabo ku faano wiil ku faano daacadnimo jecel dadkii dalka joogayna waa u qireen gurba joogtana de waxa weeye intii damiir iyo caqli iyo garasho iyo garaad u saxiiba ana u hadlaayo waa u qirnay intii xanuunsanna ilaahay qalbigooda ha furo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu